kulanti wacan wanaagsan daawada dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog donaad kala socoteen bejka utubka caasimadda janaal waxaa idiin soo jeedin anigoo ah wardheer moha taariikhuna waxay ku beegan tahay 5/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdega dowladda kenya oo jibisay heshiiskii farmaajo xayiraad culusna ku soo rogtay duulimaadyada kismaayo sidoo kale intuu barnaamijkeenna xog doon socdo waxaad ku maqli doontaan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo shir degdeg ah isugu yeeray guddoomiyaasha gobolka banaadir haddaba maxaa soo kordhay qodobadaasi qodobo kale waxay salaayaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna xog doon iminkana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa shir guddoomiye shirkii isbuuclaha ahaa ee maamulka sare iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir shirka waxaa looga hadlay diyaargarowga roobka magaalada muqdisho ciyaarta finalka waa beri iyo dharkeenley kor u qaadista dakhliga dowladda hoose iyo xaaladda amniga ee caasimadda guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir ayaa duqa muqdisho waxa ay u gudbiyeen warbixinta toddobaadlaha ah ee shaqooyinkii ay qabteen iyo amniga degmooyinka gobolka banaadir guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir kula dardaarmay inay si hufan ugu adeegaan shacabkooda islamarkaana ka shaqeeyaan sugidda amniga habeenka hore guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed cabdulaahi maxamed tuulax ayaa la kulmay guddoomiye ku-xigeenada amniga degmooyinka isaga oo sheegay in bilihii lasoo dhaafay lagu guuleystay sugidda amniga magaalada muqdisho waa tahay daawada dhigistaa welina waxaan gudujinaa qaybihii hore barnaamijkeena xogdoon iminkana waxaan warbixin kaga haynaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo daah furay tababar la siinayo dhallinyaro loo caabinaya saraakiil ciidan waatan warbixin ku saabsan mudane madaxweyne waxaa salaanta u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan oo kugu soo dhaweynaya kulliyadda ciidamada cabdilaahi askar mudane madaxweyne kusoo dhawow madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi waxa uu deegaanka dalweyne ee duleedka magaalada hargeysa ka daafuray mashruuc ballaaran oo loogu tababarayo dufcaddii ugu horreysay loo carbinayo inay noqdaan saraakiil ciidan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho jaamici ka kooban munaasabadda lagu furay tababarka oo ka dhacday kulliyadda tababarka ee saraakiishii cabdilaahi askar ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay taliyaasha ciidamada booliska militariga badda asluubta wasiirka gaashaandhigga waxaana munaasabaddaasi ugu wanaagkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga somalilan jeneraal nuux ismaaciil taani iyo wasiirka gaashaandhigga somalilan kuwaas oo ku soo bandhigay saraakiishan iyo qaabka loo tababari doono iyo waxay baran doonaan ka aqoon ahaan waxaana yidhaahdeen annagu deed waaban daallo dabaan nahay ragga aanu barbaarinana inay ciidamada hogaamiyaan oo ilaah heer kastaba ka gaadhaan waa idiga waan idgu simannaa annagu laakiin waa idiga aqoon ahaanna waan idgaadhsiinaynaa tababar ahaanna waan idgaadhsiinaa intaanu digaga hadhmaynaa ilaa meeshay nala gaadho sidaa uu hoggaanka tababarku sheegay ilaa masterad gaadhaan waan idu wadanaa laakiin nin waliya kartidii dee iyo wadanimadiisa waxaan hambalyeynaynaa dhallinyarta cusub ee ku soo biirtay fursad u heshay nasiib noo heshay taariikhda noloshooda inta u hadhow dhan ka sheekeyn doontaa inay noqdaan difaacadii koowaad ee noqota leyli sarkaal ee jamhuuriyadda somalilan ee waxa weeyaan lagu diirsan inta damana daba socon doonto waan u hambalyeynaa mar koowaad hambalyaan leenaa dhammaanteenba madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi waxa uu sheegay xukuumaddiisa inay ku faraxsan tahay in tababar noocan ay u qabato qaar ka mid a saraakiisha oo iskugu jiray buuri wiilal iyo gabdho jaamiciina isagoo fariimo kala duwan u diray madaxweyne muuse biixi cabdi dhallinyaradaasi tababaranaysa waxaanu yidhi shaqada qaranka runtii waynu u baahnayn waxaan isleeyahay soomaaliland waxay u baahan tahay de dhaqaalaha inaga hayay in jaamacadaha ardayda laysu badbedelo oo ka lascaanadii ceergaabo jawara boorom iyo hargeysa la keena kana xaggaa ka dhigto laakiin dhaqaalihii baa naxadidayay oo ardaygii dee halkaa laguma hayn karayo waa jaaniska annagu aanu helle wanaagsanaa meelaysaan laakiin haddaynu taa weynay xunays kasta qaranka ku hatay waxaan wadanaa shaqo qaran waanu aayi doonaa waayo toban sano dhowr toban sano ka bacdi waxaa soo baxay dad shaqaano saaxiibo oo walaalaa oo isgaranahay waynu kala qoqobannahay dhaqaalihii batay jaamacadihii batay telefoonkan iyo isgaarsiintan badatay gaarigan dheereeriya batay wuxuu keenay inay dadkii kala go-loomaan eeg oo gobol waliba iminka inanka reer hargeysa inanka jooga burco ama laascalood ama sayle ama booreme iyo kajaayada jooga sigu ula wada hadla labadoo facebook kala hadla facebook laga shakaystaa waa laba qofa bini aadmiyahu waxay siyiin ma kala yaqaan dadkii baa kala qoqobmay mar hadduu kala qoqobmana wax wada qabsan kara baay dadki laba waxaa laga cararay oonuni hala bedelo dictator iyo inay hawshu meel ku urto centralizin hala dejiya maamulka waxaad moodaa inuu dhanna faa'ido ka yeeshay dhanna khasaare ka yeeshay markii maamulka la daadishiyey magaalo weliba keligeed baa ismaamushay
إمك وحنا سويدنا إنه مير كما قالوا ديان كان قضاء إيه مير رسكو دينا طلب كيف هذا بضي حتى مركو قفك مير وغو بيشق إيه هاي بد مالي لبضا مير إمك إذا ما رسكو دينا إيه بوليس كاي مرتلاس بدينا هاي بد بيرين وقرم بي موتيريا لكن إسدوه إيه مير كي إيه قول مير كي وشقين إسي حتى هاوشي لسبرين كأن أمنت مغاريك أيا سعولا وأيوا تطفو يقرنا سوار كان هاي بدي إيه قرنك مركز شقة قروا حد يقول لك إنه قرن كيس كده حكلي نوه إنه ذكر رجوع أبوه إنه مفروض برتان وحنا تقول بلي قرا شقة قرا سحبانها فاتك راسك تسأل هاي مركز اللي هوش هاي أو صوب هاي أنت اللي بيقولها أو صوب لوده وين مسيو ولا يصير وح شقة تجي وح كورة تجاية إذا كان ما تفرد أنت هسه نكبدها كوا كله إن شاء الله وصار سوكر تشارس كله ردوانان وحنا كده وانا جاي ذكر أنا ما دام أنا هوش ولا بلوني إنا المقرن قرأ قرآن أبترستا قرنك ورم هذا شقادة قرنك بعض الشقادة قرنك أوياس كاهيد شقا قرن لو كوني سلا استي توكي أوياس كسيهيد شرب كيلو وشقا قرن لو كوني على باتنكي إن هول كام مرينه ونقدس كن كسارة كلا قبناتي يسكت حدا شهرة واحد شيء نية أدي أدوم أستي إذا ما نور حبلينا يا هؤلاء قرّك أو هيا أو كشرفيه وقوا معنا يا إذا نم فلان يسيء على وشلا من بارسين راهينه أو قربنا من خلكنا عيرة يوم سيد وادق يبا كابز اسمه واحد يشري نكان دي واحد لا يشان كان كعيبه رفض يا أوضيع وين بيرسان يسوى لي رسالة كلام محمد كان معلم وحاول صار له ولا يروي برشة كان سهرت على ذا تعيش الله وحوي أنت هو الكلام والصلاة سبب وأنت على كلام طب وحوي هم مودينا بريت على كاسو جالس بريت وحوي ما تعرف سالم بقى سو جالس إيرنا وار كورة عليا وتنزان حسين أحمد اليوم وحوا شقلا عيدا كمرك كشان أبيك تربان وغلا يسا نعم تذكر سفكر ما يسا وكم سبري بريتي واسكت عشين بعو حوا اسكت غلا يسا دي مش ذاك اللي بيرسال عدو جنورا يعدو جنورا ما البعو حكوا غلا يسا نف إلى هاي أول على ردوه نقول يسا أروتي ما أروتي كشعلانة إيه كشعلانة يسا إسلحكلك ما إسلحكلك رب داري هذا وتكير ما يسان تتكن جو جو يقول ولا أدري هذا سرعة إيه هذا وتجد بتاك كريم ما يسان مركب تلقى بسطان سلا أحمد بان قرص على دكت ورمي بسبرين نهضة كسبق رأي أون لم ليجي شغل نواطة وحنا شو يقولون من تري واحد يقولون نواطة شام عير شغل غرنا لبا دقري وشته تيرك شام على وشته كيس شغل غرنا بشته كيس تحب بصير يسان ومرك أبدا واحد سنة تمنى قولنا واحد سنة يعني ما كنا لسنة يحتير يوم سنة والله حسن خبر يا تارك مشارسة واحد سنة تمنى هدول شو قرر معي قلنا شو الله يا والله حسن تمنى تريد دقري يا رجال ما أدرك وهذا قد أورد دقيست الله حسوس قرن قبيح دم برامج كنا حقداني من كان قلبك حيا حون قنيا وركس بحيه عدد دولمات كريت ككينيا يا وحى أمر الصب أو لنا عدد دولمات كالجوس ورجل ديارها كدولا جران كديارها مجالد كسماي إكو جهان مجالد نيروبي دل ككينيا أمريكان أيا لجوس شاعي إن ديارها كبح كسماي إكو جهان نيروبي أيسي مران مجالد وجر سل لجوس مايو بارتان لحر إن أمريكا أفرت ما كبيش لصورة في نوفمبر سنة كان لبكو سعر طبعا يا كلن أي مجالد نيروبي كوي شين ملحبيني عشش كينيا يا سوماليا أيا وحى ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsan in diyaaradda ka baxda Muqdisho ay si toos ah u tagto magaalada Nairobi balse kuwa ka baxa magaalooyinka kale ee dalka ay si maran magaalada Wajir dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibaato wax ay kala kulmaan si marista magaalada Wajir oo si weyn loogu baaro waxaana dhawjir dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen heshiis dhigay in diyaaradaha ay si toos ah u tagaan Nairobi balse Kenya ay ka baxday ugu dambeyn diyaaradaha aada Kenya ay ka taga Kismaayo ayaa waxa la saaray xayiraad ah in ay maraan magaalada Wajir kadibna ay u sii gudbaan magaalada Nairobi waa tahay dawada dhigaysteen waxaan isoo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena imikana waxaan warbixinta kaga nahaa Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo wada shirqool halis ku ah qarannimada Soomaaliya waa tan warbixin ku saabsan dawladda Kenya ayaa wado qorshe ay ku abaabulayso jabhad hubaysan oo la dagaalanta dawladda federaalka Soomaaliya ama lagu dumiyo dawladnimada Soomaaliya qorista jabhadan ayaa dawladda Kenya dad wakiil uga ah Soomaaliya waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya waxaana dhinaca kale ee dawladda Kenya wakiilada shirkad u dhista garoon macmal ah oo laga dhisay gudaha gobolka Gedo wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in shirkad fadhigeedu yahay magaalada Nairobi caasimada wadanka Kenya ay dhismo cusub ku bilowday garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo gudaha degmada Eelwaaq ee gobolkaasi
سرقال كتير سنة عيدن كهدي ولد الفدرال كسنا عليه وقصوغان قبل كجدو أيها وحا وشيغين قرون كاسي أي بسنة يسود ولد كينيا إسلامار كان أي كلايدة هاي دانقارة سيدا وهذا الكاول لغي سرقال كان أيها وحا وانتا سكودر إن كينيا أي دوني سو إن جبهاد لغسو روريي بنتلان سوماني قلبات يو NFD ay kasoo dejiso garoonkaasi oo haatan laga dhisayo gudaha degmada Alwaaq ee gobolka Gedo gaar ahaan dhinaca dhulka NFD jabhadaasi ayuu sheegay in lagu burburinayo dawladnimada Soomaaliya isla markaana looga soo horjeedo qaranimada Soomaaliya sidoo kale waxa uu hoos ka xariiqay in qandaraaska dhismaha garoonkaasi ay soo qaateen muwaadiniin Soomaaliyeed taasina ay tahay ayaan darro u soo yeetay bulshada Soomaaliyeed ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka iyo dawladda federaalka Soomaaliya in ay ka feejignaadaan dhagarta iyo hagardaamada uu sheegay in ay wado dawladda Kenya hadalka sargaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dhaqdhaqaaq military ay dawladda Kenya ka wado deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya dhinaca kale waxa soo laba kacleeyay qorshaha siyaasadda ee Soomaaliya ee dawladda Imaaraadka Carabta ugu xaglinaysay siyaasiinta mucaaradka ku ah dawladda federaalka Soomaaliya in dawladda Imaaraadka Carabta hadda bilowday in ay isugu yeerto siyaasiinta taageersan siyaasadeeda ee ku wajahan arrimaha gudaha ee Soomaaliya kuwaas oo ay horboodayaan hoggaamiyasha dawlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland waxaana sidoo kale xubno ka ah qaar ka mid ah xubnaha sida weyn oo mucaaradsan dawladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hore u gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxaa sidoo kale safar qarsoodi la sheegay in halkaas uu ku gaaray madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa dalka Kenya socdaalka Axmed Madobe ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid qarsoodi ah waxaana uu halkaas u tagay la tashiga dawladda Imaaraadka Carabta sidaas oo kale siyaasiin ay ka mid yihiin madaxda xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa u socdaalay dalka Imaaraadka Carabta qaarkood waxa ay sheegeen in ay qayb ka noqonayaan munaasabadda 84 sano guurada ka soo wareegtay markii ay midoobeen dawlad goboleedyada Imaaraadka Carabta laakiin xogta la helay waxay cadeynaysaa in ay xubnahan ka qaybgalayaan la tashiyo siyaasadeed oo ay dawladda Imaaraadka Carabta ugu yeertay dhinacyada ay taageerto ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya xogtu waxa ay sheegaysaa in ay dhinacyadu ka wada hadli doonaan qorshaha doorashooyinka 2022 oo ku soo wajahan Soomaaliya taas oo Imaaraadka Carabta doonayso in ay saameyn ku yeelato cidda noqonaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sanadka 2022 Imaaraadka Carabta waxay ku jabtay labadii doorasho ee u dambeysay dalka waxayna la kulantay wax aysan filanaynin ilaa ay u xumaado xiriirka kala dhaxeeya dawladda Federaalka Soomaaliya bishii July 2017 oo ay ahayd markii uu xumaaday xiriirka labada dawladooda Puntland iyo Jubaland ayay dawladda Imaaraadka Carabta joogitaan rasmi ah ku leeyihiin Imaaraadka Carabta si gaar ah waxay hadda saameyn ugu dhaleeyeen Puntland oo ay gacanta ku hayaan ciidamo gaaraya ku dhawaad 5,000 askari dagaalka magaalada Boosaaso garoonka diyaaradaha iyo goob cusub oo hadda heshiiskooda uu socdo dawladda Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxa lagu dhaliilaa inay xagal daacinayso dawladnimada Soomaaliya isla markaana ay garab siiso mucaaradka dawladda waaxda dawladda digaysta lagu dhahan waxaan sunuug barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaafadalan hadii aad page ku cusub subscribe noo saaraa si warbixinaan dambaa oo la socotaan maasinadeen